maamulka gobolka banaadir iyo wasiirka dastuurka dowladda soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan lagaga arrinsanaya arrimaha dastuurka. warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Seene Maxamed Aadan. gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cabdiraxmaan cumar cismaan injineer iriiso iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka banaadir ayaa xarunta visa guverna kula kulmay wafdi uu hogaaminayo wasiirka dastuurka xukuumadda soomaaliya cabdiraxmaan xoosh jibriil. ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cabdiraxmaan cumar cismaan injineer iriiso, waxa uuna sheegay inay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa ka hadalka aragtida dastuurka shacabkana looga qayb gelin lahaa. waxa uuna sheeciyay in maamulka gobolka banaadir uu diyaar u yahay in ay ka qayb qaataan arrimaha dastuurka. maanta waxaan aada ugu faraxsannahay wasiirka wasaaradda dastuurka madaxweyne cabdiraxmaan xoos jibriil iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka la taliyaasha Zahra iyo Bekos iyo maamulka gobolka banaadir inaan ka wada jirnay sidii loo dardargelin lahaa howlaha muhiimka ah ee wasaaradda dastuurka federaalka ay waddo ee ku aadan sidii shacabka loo qaybgelin lahaa talada dastuurka, maadaama dastuurku yahay heshiis bulshana ay bulshadii u lahaan lahayd. annaga ka maamulka gobolka banaadir oo wakiilka shacabka gobolka banaadirna waxaan u ballan qaadnay inaan si hagaar la-aan ugala shaqayn doono, ayagana ka codsanay in shacabka la gaaro degmooyinka ilaa iyo waaxyaha oo shacabkan gobolku ay noqdaan shacab dastuurkii qarankana aada u fahma, la fahamsiiyo, loo sharaxo si hadhow talada ay ku darsanayaan ay u noqoto mid iyagoo fahamsan oo dastuurku noqdo dastuur shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, xitaa shacabkeena qurba laga wada qaybgeliyo. ugu dambeyntii wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya cabdiraxmaan xoosh jibriil ayaa dhankiisa sheegay in dadka ay ka qayb galaan aragtida dastuurka iyo dhammaystirka, isagoona gudoomiyaha kaga mahadceliyey ballanqaadka ah in degmooyinka laga soo ururiyo aragtida dastuurka. haddii in yaroo siyaasiyiin intay meel isugu tagto inahaan dastuuraan soo dhammaystirayna, dastuurkaas yacni ma yeelan doono kalsooni shacabka. haddiisa shacabka dareemin inay wax ka leeyihiin, shacabkana waxay dareemi karaan in wax ka leeyihiin hadday ku guda jiraan debate ka socda iyo wadahadallada ku saabsan dastuurka dhammaystirkiisa, ama ha noqdaan kuwa wax iska tagni kale, ha noqdaan ama kuwa sida xun laysugu haysto oo xal siyaasad u baahan, intaasba inay kala ragsan yihiin aragtina ka dhiiban karaan muhiimada ay leedahay. saa og tahay gobollo badanaan tagnay oo aan geynay wadatashiga. gobolka banaadir ma ahayn nagama maqnayn inaan nimaadno, laakiin waqtigeeda la sugeyna. waxaan ku faraxsanahay maanta inaan noo ballan qaaday in aan gaarsiin karno wadatashiga degmooyinka oo dhan, ka bilaa wadajir ilaa hodan iyo halwadaag iyo shingaani iyo meel walba inaan gaarsiin karno oo aan ugu tegi karno xaruntooda, aan ugu tegi karno ballanqaadkaasna aadan ugu faraxsannahay, waana ka shaqaynaynaa. Zeine Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.